aadanaha waa uu ka gungaari karaa ujeedooyinka uu ka leeyahay nolosha haddii uusan dib u fiirin xaaladaha niyad jabin karaa ee markaasi ku xeeran. maxamed saleebaan waa nin naafa ah oo ka shaqaysta ganacsi yar halkaasi uu nolosha ka maareeyo. maxamed oo aan ku booqday gurigiisa ayaa iiga sheekeeyey marxaladaha guud ahaan ku geedaama noloshiisa iyo waxa uu ka damacsan yahay mustaqbalka. aragti ahaan wuxuu qabaa in naafa laga noqdo qalbiga hase ahaatee aan laga noqon jirka qaybihiisa kale. wuxuu rajaynayaa inuu meel sare ka gaaro ganacsigiisa dhowaan qorshaha waxa ugu jiro inuu guursado. aniga xamar weyne Viroma aan alaab uga gadaa alaabtaas aan geystaa aan ku gagataa wallaahi 2 sano iyo bar camal waa gado 3 sano la iska dheer 3 sano oo jooga meesha mustaqbalka waa weyn adeegsanaa waa inaan dukaan weyn aan oo ilaahay iyo inaan si shaqaysto oo ilaahay dukaan weyn siiyo aan ku hami weynaa duu ilaahay marka maadaama aad dhalinyarada tahay oo ganacsi sameeynayo oo haddana dadaal badan wali aad ma guursatay waa guursadaa laakiin weli ma gurgeen waa in kaxsantahay. si lamida sida dadka lixaadkooda qaba ayuu maxamed saleebaan subax kasta u soo shaqo tagaa suuqa Xamarweyne halkaasi uu ku leeyahay ganacsi yar oo warata ah. 2 saac soo galaa shaqada marka alaabtaan aan ganacsada si tooshka camal tooshka yarika biinsooyinkan moqorofyada iyo burusyadan kashiwitooyinkan nikirada maqasyada kashiwit magaciisa kiyaawayalkan qufulada iyo magaciisa la magaciisa board kiyaawayaasha kashiwitooyinka injajarka iyo waadi tooshkan iyo injajaradaas qufuladan iyo alaabtaan aan ganacsada ilaahay raawagna. magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo baahiyaha gaarka ah qaba waxa ayna ku kala qaybsamaan kuwa nolosha ka niyad jaba oo meel iska fariista iyo kuwa sida maxamed aan quusan oo wali nolosha la sii tacaalaya. sidoo kale waxaa jira dad uu lixaadkiisu dhammaystiran yahay oo ku andacoonaya in dalka aysan jirin wax shaqo ah isla markaana ay door bideen in ay gacmaha horsadaan. محمد علي وهلية Universal TV مقالة مقدشو.